bulshooyinka ku nool koonfur galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Bay aana xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, waxaa si habsami leh uga soconaya howlaha adeeg ee shirkadda daabacaadda loo dhammaystiray ee KG Sign ee gudaha magaalada Baydhabo. xaruntan ayaa u diyaarisay dhammaan baahda waxbarashada, baahda siyaasiyiinta, adeeg walba oo ku aadan sida daabacaadda boorarka, bilboorada, magacyada funaanadaha lagu qoro buufintooda, sidoo kale magacyada lagu qoro koobabka, iyo dhammaan adeegyada sida u adeegista sawirada la dhexgeliyo koobabka, aroosyada, xafladaha, iyo weliba tahniyadaha. dhammaan adeegyadaasi oo idil ayaa lagu kaamilay shirkadda daabacaadda ee KG Sign ee gudaha magaalada Baydhabo. mar aynu booqanay xaruntaasi ayaa waxay maamulkooda inoo sheegeen in ay u dhammaystireen dhammaan adeeg walba ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay doonayeen ee ku aadan adeegyada daabacaadda oo gaar ahaan Muqdisho qaarkood looga fulin jiray, in dhammaan ay ku dhammaystirtay kuna kaamishay xarunta KG ee magaalada Baydhabo. Cabdiweli Cali Axmed oo ah maamulaha xarunta daabacaadda KG Sign ee magaalada Baydhabo oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin daboolidda habka daabacaadda ay u baahan yihiin bulshooyinka koonfur galbeed Soomaaliya. Dhammaan ummadda ku nool magaalada Baydhabo ma ogeysiiyaan inta aanu furnay xarun cusub oo daabacaadda KG Sign la arow, taasoo aan sii qabado doonta aqal walba oo ku saabsan daabacaadda sida istiigarada, windografikada, invitationada, qalab walba sida bikiiriga, fareemada sawirada la geliyo, buwaagta sawirada lamaanaha ah, dhammaan waliba daabacaad khuseeyo oo bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay u baahantay geedka linka baahi tira doona hadii ilaahay karaamnoqda.